warjalayaal soo dhawaada barnaamijkeenu waa karkar saddex qodob ayaynu ku eegaynaa caaw saddexda qodob waa koonfur galbeed wixii maanta ka dhacay iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo eedayn kulul u soo jeediyay dawladda Soomaaliya qodobkeena saddexaadna dawladda Soomaaliya guddiga ay u diray magaalada Baydhabo la yiraahdo oo doorashada qof iyo cod loo diray oo maanta ayagu doorasho dadban qabtay يا حسن شيخ أو تستوركي وصميستي أسوي كوكات شيء مانت أنت وان إذين فايريا سود وهذا هذا المذوبة يتيم كي كم هداها المجال البيضاء بقى بصدي وكوكلا أتكاضي حسن نمان كاس رعنوين المجال البيضاء وحكا قبتي دور كوكولا تابتي وكلا صاري هذا بورك قدام بيا إذين سيدا حنيكو عصر يا مقال كلا جري سيشر جري وجود بيا أركتيدنا هو مهم sidoo kale waxaan idin ka raali gelinayaa xalay inay noo suurta gali weyday inaan soo fariisano bulshada kala hadalno waaqaca jira iyo waxyaabaha dhacayo soo dhawaada mar kale qodobkeena koobaad maanta Baydhabo maxaa ka dhacay horta arrimaha Baydhabo rag badan oo saaxiibana waa ku leeyahay malayn maayo qof media ku jira oo arrinta fila Soomaaliya ka socota ama waxa Baydhabo ka taagan iiga waroon inuu jiro sideedii subaxnimo meelahaas ayaan maqaal soo qoray maqaalkaas waxaan uga hadlayay Baydhabo waxa ka taagan iyo waxa Baydhabo ka dhacay sida ogtahay Baydhabo way isku huursanayd sidii loo qabsaday nimankii odayaasha ahaa ee magaalada ku habsadayna nin walba meel buu qabsaday dhammaantoodna waxay wada raadinayeen kursiga ugu sareeya koonfur galbeed inay ku wada fariistaan oday xasan sheekha ciriiri badan buu dareemay culays fara badan buu dareemay nimankii in la kala saaro waa ku adkaata haddii hal mid laga doortana nimanku waa tiimam hubaysan marka waxay noqotay mideeda kale aadan madoobe waa gudoomiyihii baarlamaanka xasan wax weyn buu u hayaayo waa ninkii u sharciyeeyay hadday dastuur ahaan lahayd wax kasta waana seeftii uu wax ku goosanayay ayuu ahaa aadan madoobe odaga xasana marka madaxaana furan ayuu watay madaxaana furanna nin maqaam siyaasadeed leh ma aha reer ahaan markii la sii qeexana reeraha awoodda kule Baydhabo kuma jiro wuxuu ka soo jeedaa niman jaroon la yiraahdo oo degan deegaanka la yiraahdo waaji degan magaalada Baydhabo marka la soo galo beelaha waaweyn oo awoodda kule kuma jiro adama maaha leysaan maaha ilaahay duu ku sabagolaya nimankan eerayda maaha macnaha marka la eego wareerkiisu aad buu hooseeyaa maqaam ahaanna marka asaga laftirkiisuna waa nin aad u liita oo miisaan siyaasadeed ma lahayn marka maxaa dhacay duhuradii baan waxaan soo qoray waliba intaan duhurka la gaarin in lagu heshiiyey oo maaragtay loolankii Baydhabo ka jiray madaxweynaha koonfur galbeed inuu noqonayo ninka la yiraahdo aadan madoobe ninkii madaxaana furan ahaa inuu tanaasulay oo la yiri tanaasul lana siiyay xildhibaan baarlamaan maanta marka waxa dhacday in guddigii dhammaa ee doorashooyinka oo loo diray in doorasho qof iyo cod ay ka qabtaan magaalada Baydhabo inay ayagii qudhoodii inay sameeyaan doorasho dadban inay qabtaan oo aysa doorasho qof iyo cod aysa qaban oo waliba hadda xildhibaan madaxaana furan ninka la yiraahdo Abu Jahaad waxa lagu doortay doorasho dadban baa lagu doortay guddiga doorashada meesha maxaa loo geeyay inay doorasho qof iyo cod qabtaan horta sharcigii feeg ahaa oo xasan samaystay asagii baa horta jabiyay dastuurkiina maanta ku kaadshay sababta uu kaadshayna waa idin sheegaya dastuurka waxa ku qoran oo xasan samaystay waa dastuurka kaara waxa ku qoran in uusan qofku isku noqon karin xildhibaan federaal iyo wasiir macnaha xildhibaan balaas wasiir inuu isku noqon karin hadda madaxaana furan Abu Jahaan baa la doortay maxaa loo doortay xildhibaan baa loo doortay maxaa lagu doortay doorasho dadban baa lagu doortay macnaha wixii oo dhan way isdiidayaan haye doorasho dadban hadii lagu doortay muxuu yahay Abu Jahaan waa wasiirkii dekedaha weeye haye dastuurka xasan dhigtay oo uu samaystay qofku ma noqon karaa wasiir iyo xildhibaan ma noqon karo marka waxaan baarlamaanka maanta loo doortay wuxuu rabaa gudoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo hadduu rabo maanta maxaa loo doortay oo ninkan ilaa waa la doortay oo
dee xildhibaan buu noqday maxaa la rabaa in laga dhigo waxaa la rabaa in laga dhigo guddoomiye baarlamaan baarlamaanka Soomaaliya mandate-kiisu wuxuu ku eg yahay 14 Abriil buu ku eg 7 beri ayaa u hadhay dhicitaanka baarlamaanka haddana wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan ka noqdo inuu xildhibaan noqdo marka waxaad moodaa wadanka in la jahawareerinayo jahada laga luminayo siyaasadda dhan ay lunsan tahay xasan waxa uu baydhabo ka wadana de waa dareemaysa waa adigu jamhad meel ku habsatay weey hatta dadka waxa loo kala siinaya si beelahoodu ay u kala sareeyaan hal midna waa ii sheegayaan goordhow maqaal baan ka diyaariyay madaxaana furan wax ku dhacay madaxaana furan wuxuu ahaa horta ninkii ugu qaylada badnaa oo laga harsan waayay Soomaaliya rabaa inaan idin sheego Soomaaliya haddii aadan laf weyn iyo laandheere ka dhalan waa jabaysaa siyaasina aad tahay ciil badan baa dareemaysaa waa lagugu tumanayaa xanuun baa dareemaysaa waa waxa madaxaana furan maanta uu dareemayo maqaalkan marka rabaa inaan idin akhriyo Soomaaliya haddii aadan laf weyn ka dharan runtii ciil badan baad u dhimanaysaa Cabdulqaadir Jahaan Xasan Sheekh waxa uu waday koonfur galbeed wuuna ka tanaasulay musharaxnimadiisii maamulka wuxuu ku qancay in uu noqdo xildhibaan macnaha xildhibaan federaal balaas guddoomiye baarlamaan oo 7 beri madaxleedkeedu uu ka dhiman yahay beesha Jaroon uu ninkan ka soo jeedo waxay degaan degmada Waajid ee gobolka Boqol mana kamid aha beelaha waaweyn ee raxan weyn sida Hadamo Galadi Hariin Eelay iyo Leysaan intaas kuma jiraan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabay inuu ninkan ka dhigo uu ka dhigo u dadaalay inuu madaxweyne ka dhigo rabay laakiin waa u suurtagal weeyay si kastaba aatee marka waxa dareemaysaa magaalada Baydhabo jamhad baa ku habsatay hatta waxa loo kala degayaa qaar qolaa degmadii haysata qolaa waxay haysataa wasaaradii beeraha qolaa waxay haysataa wasaaradii caafimaadka waa ogtiinoo magaalada Baydhabo si weyn baa loo dhisay waa la habeeyay waqti badan baa la geliyay iyadoo waqti badan la geliyay ayaa haddana halka la dhigay marka waxa dareemaysaa in laga shaqeynayo dadka kala furfurkiisa madaxweyne Xasan anigu waxaan bilaabay oo aan Facebook ka bilaabay gaar ahaan boggayga streak baan ka bilaabay waxaan ku tirinayaa muddaxileedka maalin walba wallahi inaysan maalin idhaafin waxa laga yaabaa inaan page-kayga arag qaarkood waa tii ka dhan maanta waxa uu hadhay 38 baa hadhay shalay waa tiriyay subax kasta markaan soo tooso inta dhiman tirada dhiman intaasoo maalmood waa u tiriyaa kuwa iska qaylanayo waxay soo qorayaan maxaad ma farmaajaad mood yaa ciirinahay oo nin laandheerayo meesha joogo adar laandheera waxaa tahay inta aad xilka haysid baa laandheera tahay oo ciidanka ku adeeganaysid oo nidaamkan oo dhan haysatid laakiin mandate-ku markuu ka dhamaado waa bajaqaysaa cid walba ku bajaqsanayso waxaan rabaa marka madaxweynaha Puntland ayaa jawaab kulul siiyay Xasan iyo tiimkiisa iyo nin la yiraahdo Cali Wajiis waxaan rabnaa ba inaan wax yar qaraabana la ah inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelaan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in deegaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisay gobol ee dawladda federaalka waa inay gobol dalka u xukuntaa siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaborta anaanan hadda markaanti u noqonayo runtii inii sheegay meelo macnaha Cali Wajiis baa hadlay Cali Wajiis waa garanaysaa waa nin madaxweynaha qaraabo la wadaad sheegta laakiin hadba qoladii village Soomaaliya joogta dadka u marxabeeya kamida Cali wuxuu yiri waa in Puntland la weeraraa waa in gobol loo kala jaraa oo wadanka la xukumaa isagoo sharciyeynaya weerarkii Baydhabo lagu qaaday sidoo kale Xasan muxuu hadda ka shaqeynaya Xasan niman odayaal u tagay waxay dhaheen waliba rag saaxiibadaya madaxweynaha ka agdhow baan waraysta waxay u dhaheen madaxweynaha waxaan weydiinay war madaxweyne haddii aan Baydhabo ka adkaanay oo nimankii raxan weyn aanu kufsanay oo aan la wareegnay ma galmudug baa ku xigta mise koonfur galbeed mise Hirshabeelle ku xigta wax kale kuma oran wuxuu ku yiri waxa iiga daran Jubbaland baa iiga daran waa ordayo maalmahan Jubbaland iyo Puntland buu ciilsan yahay wax ka bedeli karana labadooda ku jiro oo laba inta kale dhadig bay noqdeen maamulada kale niman la isaga tunto sharciyad aan haysan maalin walba mid la iska ceyrsho wixii la doona laga samaysto hadda Baydhabo madaxtooyadii iyo Villa Karam buu ka dhigay ciduu doonu geynaya
kii gudoomiyaha la magacaabay oo garaha ahaa oo madaxweynaha ku meel gaarka laga dhigay muxuu sameeyay saddex qof buu marayaa intii xukunka yimid oo uu magacaabay saddexdiiba waa gar horeyna muxuu yimid asagoo wasiir wuxuu horey u yiri codkiisa waa idin daari karaa hadda ma haye laakiin hadaa u baahataan waa shidaya wuxuu yiri aniga qof kaste dadka ixiga ayaan wax siinayaa bi qofkan aniga jifadayda ahayn glass biya waraabin maayo ninkaasa marka waxa loo dhiibay hoggaan dhan oo koonfur galbeed marka meesha in la isugu tagaa dareemaysa madaxweynaha Puntland marka waa isdifaacayaa wuxuu leeyahay war annaga nalama jarjari karo leeyahay balka codkiisa laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan wixii heshiis ku yihiin waxaysan heshiis ku ahayn meel ku wada joogi warmaya hadda wuxuu leeyahay odaga Puntland haysta dadka Soomaaliyeed heshiis bay ku wada joogayaan iyo sharci xasan heshiis ma yaqaan sharci ma yaqaan waa ninka 7 bari iyadoo dhiman tahay doorasho dad qabanayo haddana dad kale door waa isbarbar socdaan dhagihiisu iyo afkiisu isma maqlaan horta ninkaas wadanka xukuma ninkaana wuxuu miirsanayaa markii mandate-ku soo dhamaa 15 May ayaa miirku soo laabanaya marka wixii loo sheegi kara marka in loo sheego haddana la iska daayaan qaba maalmahana loo tiriyo anu maalma tiris baan bilaaba maalin inaysa iiga qaldamin baan rabaa ayaguna maxay leeyihiin orodka Ismaaciil fiiri hadda bogayga ma Facebook maalmaha waxaa muddaa difaac adag in looga jiro hal boosti haddaan soo qoro 500 oo comment baa la ii soo galaya maxaa la leeyahay orod gada aad baa la xoreyso orodka Ismaaciil xoreyso Axmed Madoobe ku gumaysta ilaahay wax kale wallahi la ii soo qoray macnaha ii sheeg orod wadankaagi war ma waanan muqdisho wax ku lahayn macnaha waxay aaminsan yihiin niman magaalo haysta magaalada ayaga u dhashay waxay ku leeyihiin farmaajo حسن ما هم بيقول لي فرماج هو يدوس فرماج أهين وريري هاي رير كيس أطلنا يا سوما مدحوين ما أنا قدو حن عمسنا هاي وطن كنك حكومة إنه دم مدحويني سومالي هاي لكن أيوه هاي عمسيهين إن أنا وحبك كجلين مقدشو لكن كسمايا أو حكى قلو شو بالله أنا حكى قلو لكن هل كان أنا حكى وحي عمسي وقاعدة ذكلي وروايد سلام يا تشالي يا ملك استوى جوبتان وقال كان لي قرية شر قرية وحنا يدين شيء كونفور قلبيد مدحوينه هذو وآذن مدوبي ملكو حريق ذا انت ورقب قاطان ملكو حريق ذا مدحنا فرنا وقدوميها برلمان متشرو برلمانك أفري طبعاً أبريل بوكو إجياي تدوبري كده مركا وايد سلام يا تشالي الملك استوى جوبتان